madashan waa xaflad sanad guurada afraad ee ka soo wareegtay aasaaska ururka jamaahirta dulmadii taasoo la aasaasay ka hor Itoobiya inta uusan ka curan isbeddelka waxa uu ahaa mid ay shacabta Itoobiyaanka gaar ahaan qoomiyadda Soomaalidu mid ay ku midaysnayd kaasoo looga soo horjeeday dhibaatooyinkii ka dhici jirtay deegaanka Soomaalida iyo si guud ahaan Itoobiya munaasabadda noo ahmed luu xusay afar sano guuradii ka soo wareegtay xilligii dibadda loo aasay ururka dulmadid ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiinta ugu sareysa xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar afayeenka baarlamaanka deegaanka Soomaalida Marwo Ayaan Cabdi Waamo hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga Cabdi Fataax Ibrahim Sheekh Maayir ka magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay munaasabadan isagoo raali gelin buuxda ka bixiyay dhalinyaro dhawaan lagu xirxiray magaalada Jigjiga kuwaas oo gudeeyay inay qabsadaan munaasabadan waxa uuna raali gelin siiyay dhalinyaradaasi iyo sidoo kale taageerayaasha ururka dulmadid isagoo xusay in dulmadid ay tahay dawladdu sidaa daraadeedna cid walba oo dulmiga diidan ay dawladdu taageeraysa sidaa daraadeedna iyagu yihiin xulmo ka mid ah ururka dulmadid waxaa muhiim ah oo waxaan anigu aaminsanahay anigoo horta ku hadlaya afka xukuumadda raali gelin buuxda ka bixinaya wixii habeenkii dhacay raali gelin buuxda ka bixinaya ama aanan u kulahaano ama yaanaan kulahaanin laakiin laamaha amniga arrintan ka hawlgalay waa laama amni oo na hoos taga na hoos yimaada wada shaqaynaan leenahay marka qalad kasta oo ka dhacay iyo wax kasta oo ay ku saxan yihiin waa inaan qaadanna annagu ka mas-uuliyad ahaan marka taas raaligelin bixitaan ka bixinaya idinkuna waa inaad raaligelin ka bixisaan kacdoon shacab oo culimaad diin iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo dhalinyarada madartay qaybaheeda kala duwan ah inuu ka koobnaa dulmidid waa inaan isla garanno haddii ay arrintaasi madartay aad is leedihiin qofku markuu kursiga ku fadhiisto dulmidid uu ka baxay kama bixin ee madaxweyne Mustafa ayaa hor fadhiya waa xubin ka mid ah hogaamin ka mid ah mas-uul ka mid ah dulmidid weeyaan aniga idin la hadlayaa saasoo kalaan ahay qof kastaa dulmidid marka arrintaas cidii dee ugu talagashay inay naga saarto kama xilmaynaan leenahay taa iyada garaad Cumar dool gudoomiyaha ururka dulmadid ayaa ka hadlay dhibaatooyinkii uu soo maray ururkan iyo aasaasitaankiisi waa rajeynayaa in la gaadho himilooyinkii iyo ujeedooyinkii aynu usocono tii u weyneyd waa la gaadhay ee ahayd dulmigii xabsigii dhibaatadii iyo boobkii waa dhammaaday Mustafa Maxamed Umar madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida oo munaasabadan qayb ka ahaa ayaa isagu ka hadlay munaasabadan waxa uu sheegay in dulmadid uusan ahayn ururada magaca qabiilka wata oo na soo baxay ama la aasaasay xilli ay bulshada aad baahi weyn ugu qabtay ururkan magaca hadda maanta halkan aan isugu jira kacdo kan dulmi magaca qabiilba ma waan ku mudan yihiin waan lagu bogaadinayaa in maanta halkan waxa uu jira magaca cidii iyadu safar u qaysa weeye cidii tiraahda dul baan diidanaya ama ku horoshalay ku jira ha noqdo ama ku maanta jira ha noqdo ama ku soo socda ha jiro cidii rabta inay dulmi diido cid walba magac u furan ma weyn marka in camalka laga eego lalama masayn karo ama lama oran karo ururadii harga suudaanku ka hadlayay 16-ka iyo maxay sheeganayay ee magaceeda qabiilka watay oo kale weeye lama laha laakiin suudaanku ka hadlayay iyadoo magacyada laftigoodu aynan qabiil hayn ayaa haddana qaabka soomaalidu ay isu habaysaa siyaasad ahaan qabiil yahay ayay isu imanayaan inay yihiin danteedii maadaama meesha aan ka weynay siyaasadeed ama maadaama anna waanu khaldanay xukuumad ahaan waan saxayna waa bislaansho hor la ula gaari weyaan dulmidid maaha dad gaara dulmidid qof kasta oo dulmiga nacab baa dulmidida qof kasta oo dulmiga nacabna waan ku soo gudbinayaa afar sano ka hor ayaa ururka dulmadid waxaa laga aasaasay dalka iyo dibadda iyadoo ay ku midaysanayeen xilligaas iyo haatanba dadweyne aad u tiro badan kuwaas oo taageerayaal u ah ururkan siyaad heer sare telefishinka CBA magaalada Jigjiga